kusoo dhawaada warka galabnimo caalami sida media fadlan hadana ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furada oo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabdi ah qodob xasaasi ah inoo soo socda fadlan ala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta oo kulan xasaasi ah la yeeshay xildhibaanada Soomaaliland isla markaasina kasoo horjeeda sida madaxweyne farmaajo oo doorashada gobollada waqooyi u boobaya faahfaahina dheeraadaha ayaa waxaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ugu socda musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland kulanka oo maanta furmay ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo laga arrinsanayo doorashada dalka ka jirta wararka ayaa sheegaya in si gaar ah kulan weynaha loogu falanqeynayo dooda ka taagan guddiyada doorashooyinka gaar ahaan xubnaha gobollada waqooyi ee dalka labada dhinac ayaa isweydaarsan doona talooyin ku aadan doorashada iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan guddiyada isla markaasina filla Soomaaliya si weyn u boobaysa dooda ugu adag ayaa ka taagan hannaankii loo soo xulay guddiyada Soomaaliland ku matalaya doorashooyinka oo uu si weyn uga hor yimid aqal guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya doorashada Soomaaliya oo u muuqata inay dib uga sii dhacayso waqtigii loo asteeyey ayaa waxaa hareeyey isjiijid u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka dalka isla markaasina beesha caalamka ayaa canaan xoogan dul saartay filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee kulanka maanta musharaxiinta mucaaradka ay la kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee gobollada waqooyi ayaa waxaa ugu horreeya wasiirkii hore warfaafinta maareeya iyo xildhibaaneed Fawsiya oo iyadana si weyn u taageeray jirta madaxweyne farmaajo laakiin markii boobkaasi uu ku keenay xildhibaanada Soomaaliland ay si weyn uga soo horjeesatay kadibna ku biirtay mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo hoggaanka Puntland isla markaasi shirar aad u xasaasi ah halkaasi ku yeelanaya magaalada Garowe ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyay ee rasmiga ahaa la yeeshay madaxda sare ee Puntland kadib markii uu shalay gaaray gudaha magaalada Garowe kulanka oo saacado badan qaatay ayaa wuxuu u dhexeeyaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirasaaq madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay marxaladda uu dalka marayo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo murunka ka taagan sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan wada shaqaynta Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho isla markaasina doonaya inay si weyn wada shaqeeyaan kulamada ayaa sii socon doona iyadoo lagu ballamay shirar kale si xal looga gaaro khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee 2021-ka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Garowe u tagay sidii loo fulin lahaa heshiiskii lagu gaaray Muqdisho xalna loogu heli lahaa dooda haraysan ee doorashada Soomaaliya filla Soomaaliya ayaa waxa ay xusul duub ugu jirtaa sidii u soo xirigelin lahayd Puntland Saciid Dani isla markaasina doorashada sidaas u sii wadi lahayd filla Soomaaliya ayaa ku hanweyn haddii Puntland ay soo xirigeliso inaysan u joojin doonin kuwa kale ee diidan isla markaasina doorashada sidaasi ku sii wadi doonto dhinaca kale golaha baarlamaanka ee waqtigiisu sii dhammaanaya oo maanta kulmay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyagoona halkaasi shir xasaasi ku yeeshay fariimo loo diray xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in kulanka maanta oo sabdi ahi ajandihiisu yahay akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda sanadka 2021-ka iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha dhiirigelinta maalgashiga dalka golaha shacabka ayaa muddixileedkiisii ku eg 27 bishan ayna ku jirna waxaana ka hartay oo keliya 15 maalmood baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey u diiday in muddixileedkeedu uu dhammaanayo ilaa laga helayo baarlamaan bedeli lahaa si kastaba ha ahaatee warar ayaa sheegaya in baarlamaanka uu sii shaqayn doono tan iyo inta baarlamaan cusub laga keenayo isla markaana si caadi u shaqayn doono taas oo macnaheeda tahay in ay waqti ku darsadeen si kastaba ha ahaatee aqalka sare ayaa dhacay 15 kadib waxaa dhacaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana ku xiga 8 Febraayo 2021-ka madaxweyne farmaajo dalkana ma muuqata ilaa ay hadda doorasho inay ka dhacayso xog xasaasi ah maamul goboleedyada dalka oo 3 qaybood u kala jabay doorashada ayaa ku soo haray madaxweyne farmaajo iyadoo la isku mari la'yahay fulinta heshiiskii doorashada dadban ee ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka September 2020-ka ayaa waxaa si cad u muuqanaya isbahaysiyo siyaasadeed ee dalka ka jira xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero ka haysata 3 maamul goboleed oo hore ula safneed galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaana kasoo horjeeda 2 kala ah Jubbaland iyo
Puntland laakiin wixii ka dambeeyay bishii September waxa abuurmay xaalad mugdi gelinaya saameynta dawladda federaalka Soomaaliya ku lehayd saddexda maamul goboleed ee taageersana Puntland iyo Jubaland labada maamul ee isbahaysi soo jireen ah leh waxay wali ka soo horjeedaan qorshaha filo Soomaaliya ku doonayso inay ku maamusho doorashada Soomaaliya ee 2022 waxayna taageerayaan musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ah iyo gudoomiyaha aqalka sare oo hadda ah garab siyaasadeed ku horgudban doorashada ay iskeed u maamuleysa filo Soomaaliya labada maamul waxay culayska ku kordhiyeen madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo wali ku adkaysanaya inay doorashada qabtaan gudiyada ay magacaabeen ee muranka ka taagan yahay waxayna halis ku hayaan inay fashiliyaan qorshahaasi sidii ay hore meesha uga saareen doorashadii qof iyo cod ahayd Koonfur Galbeed waa maamulka kaliya ee sida buuxda u taageersan qorshaha doorashada madaxweyne Farmaajo iyadoo maamulkaasi aanu haysan wax culays ahi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Laftagareen wuxuu cadeeyay in lagu soconayo heshiiskii doorashada dawladduna xaq u leedahay inay magacaawdo guddiyada doorashada Master Laftagareen wuxuu meesha ka saaray in caqabad laga dhigo arrinta gobolka Gedo ee Axmed Madobe wato iyo doorka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ee guddiga doorashooyinka Soomaaliland wuxuuna xilligan yahay madaxweynaha iyo maamul goboleedka kaliya ee sida cad u barbar taagan filo Soomaaliya madaxweyne Farmaajo Fahd Yaasiin diyaarna uu u yahay inuu fuliyo qorshaha doorashada ee ay wadato filo Soomaaliya Galmudug iyo Hirshabeelle labadan maamul waxay ku wada jiraan hal qaanad marka ay timaado doorashada 2022 waxayna go'aan aan kala cadeyn ka qaban arrimaha la isku hayo ee doorashada iyagoo ka siman inaysan si buuxda u taageeri karin madaxweyne Farmaajo iyo qorshihiisa dib u doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor inkastoo uu si hoose uga shaqeynayo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo saaxiib dhowna uu la yahay agaasimaha hay'adda nabadsugidda NISA Fahd Yaasiin haddana wuxuu isu muujinayaa inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ahi oo intooda badan ka soo jeeda Galmudug qorqor waxaa ka soo horjeeda inta badan siyaasiyiinta beesha uu matalo wuxuuna wajihi karaa xaalad halis ahi oo xilkiisa soo wajahda ama qalalaase ka dhaca dhuusamareeb iyo gaalkacyo haddii uu si cad ula safto madaxweyne Farmaajo taasoo ku kalliftay inuu isu muujiyo dhexdhexaad inta laga adkaanayo mucaaradka oo uu rajaynayo ama xal imaanayo uu isagu qayb ka yahay Hirshabeelle waxay galmudu kala mid tahay in siyaasiyiinta waaweyn ee beelaha ka soo jeeda shabeellada dhexe iyo Hiiraan ay si weyn u diidan yihiin qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2022 waxaana arrintani sii xumeeyay xaaladda gadoodka ah ee ka taagan gobolka Hiiraan isla markaasina Hirshabeelle dhuntu u galay madaxweynaha aan weli la caleemo saarin ee filo Soomaaliya Geysay Hirshabeelle Cali Guudlaabe ma awoodo xilligaani oo xaalad adag ay ka haysato gobolka Hiiraan inuu la safto madaxweyne Farmaajo waxaana la og yahay inuu madaxda mucaaradka u muujiyay dhexdhexaadnimo waxaana cad in Hirshabeelle noqon doonto halka ugu dambeeya ee doorashada ay wadato filo Soomaaliya ka dhici karto qorqor iyo Guudlaabe waxaa mowqifyadooda cabsida leh iyo hubanti la'aanta haysata laga fahmi karaa khudbaddii aan jihada lahayn ee ay ka jeediyeen shirkii Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho marka la isku soo duubo shanta maamul goboleed ee dalka wuxuu madaxweyne Farmaajo xilligaani isku hubaa inay doorashadiisa ka dhici karto waa Koonfur Galbeed halka Puntland iyo Jubaland si buuxda uga soo horjeedaan dhinaca kale Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan mowqif lahayn oo isdifaac iyo ishaafalatayn ku jiro maadaama mucaaradka musharaxiinta ugu waaweyn ee hadda ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ay ka soo jeedaan Hirshabeelle iyo Galmudug haddii si toos ula saftaan halkaasi weerar culus ay ku qaadi doonaan isla markaasina kursigooda qalqiil u gali doono Guudlaabe iyo qorqor xaaladdan adag waxay keentay inuu madaxweyne Farmaajo ku qasbanaado inuu waanwaan cusub magaalada Garowe ugu diro ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaasoo heshiiska keeni waayay musharaxiinta ay isku heebta yihiin ee xaruntooda tahay hotel jasiira magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya ayaa iminka aad u cakiran isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa laga doonayaa inuu tanaasul xooggan sameeyo